inkastoo arday tiro badan ay ka qalin jibiyeen fakallada kala duwan ee jaamacadda Burco, garabkayga hadda waxaa taagan qoys dhammaystiran oo ka qalin jibiyey jaamacaddaasi isku mar. Maxamed Khadar, Xafsa iyo sidoo kale Hooyo Sabaad, dhammaantood waa hal qoys, waxaana ka qalin jibiyeen isku mar isku maalin jaamacadda magaalada Burco. Bal hadda waxaan dareenkooda weydiin doonaa siday u arkaan maanta in Ilaahay isku simo in hal mar ay qalin jibiyeen, gaar ahaan weliba Xafsa iyo Sabaad waxay iska baxeen sidaan filayo kuliyad isku mid ah isku waqti, waana hooyada Xafsa iyo hooyadeed. Maxamed, bugu soo dhow marka hore dareenkaaga. Wallaahi aad baan shucuurtayda la soo koobi kareen, waayo waa maalmo maalmihii kale iga duwan. Siday marwadeeda sheegtay, waxay tihiin maalmihii aan lamaanuhu dhacay way ka farxad badan tahay maanta, waayo hooyada bay iga qalin jibinaysaa iyo xaaskayga. Tashcuurtay ma soobi kare, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan la qalin jabiyo. Ilaa aan isleeyahay ilaa PhD si aad ula socotaan ilaahay nasiibkii calfkiimsksun. Aad u baasantay Xafsa, bal ka waran maanta adigu dareenkaaga. Dhinacaaga waxaa taagan hooyada, waxaa taagan xaajiyaagii, sidee kula timaanta qalin jibinta? Masha Allah, marka hore salaamaya kooxsan TV dhammaantiin, aad baad mahadsantihiin. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, walow dadku ay rajeeyaan inay keligood intay waxbarasho galaan ay qalin jibin doonaan. Aniga masha Allah hooyo garabkayga taagan, sidoo kale xaajigayga ayaa garabka taagan, waana ila qalin jibinayaan. Aad baan mahadsan, aad baan u faraxsanahay, farxaddaydana ma la soo koobi karo. Hooyana sidoo kale waxbarasho aan soo wada wadnay, mahadkaaday tahay. Markaan dhammaynayna jaamacadda wada galnay, isku kursi baan wada fadhinay, iminkana xaajiga ayaa muddo dhexdaas ku soo biiray, bacdiin waanu wada qalin jibinay dhammaantayo. Aad iyo aad ba farxad badan tahay, farxado badan oo na soo maray tii qoyska markaanu yagleelaynay aanu samaynay. Maanta kasii farxad badan tahay, waayo laba qof baa garabkayga taagan oo aad iyo aad u hambalyeen maayo, waan u mahad celinayaa. Aad iyo aad ba u mahadsan yihiin, kabacdiinna waan u hambalyeynayaa. Waa tahay saameyn intay leeg bay kuu samaynaysaa maanta noloshaada iyo mustaqbalka, macnaha intay leeg bay kaaga samaynaysaa? Maadaama aniga laftarkayga kusoo biiray hooyooyinka muslimiinta ah, aad iyo aad baan faraxsanahay, waayo waan ku aamini jiray dhalinyarnimadaydii anigoo yar in aan noqdo hooyo waxbarasho dee yacnihi barte ah oo caruurteedii halkay wax ka baranayeen ka tegayeen, laakiin iyadiina raacday caruurteedii oo waxbaratay, hooyo waxbaratay. Dhammaantood waxaan ku dhiirigelinayaa dumarka Soomaaliyeed dhammaantood, waxaan leeyahay waxbarasho lagama weynaado, lagamana gaboobo, waayo maanta hooyada oo dhashay dhawaatan ila qalin jabisay maasha Allah, waqtiga ayaan simay walow goor in badan aniga wax soo baranaya iyadu kadib ay bilowday waxbarashada maasha Allah. Kadib sidii aan qoyska ku samaystayna, waxaan rajaynayaa ilmihii koowaad in aan dhammaantood aan wax wada baran doono haddii Ilaahay ka dhigo, in aan la galo iyada ayaana dhiirigelinta ay siisay iguna dhalisay maanta, farxaddana ii rajaynaysay in aan degaadi doono maalin maalmaha ka mid, waayo aanu dhallinyaran ka ahayo isma lahayn wada qalin jibin doontaan, iyo waayo dadko dhan baa idhahda maama tahay mama baran kartide, maxaad ka baranaysaa waxbarasho, dumarkana sidoo kale hoos waa loo dhigaa xala dhahaa, waxba ma baran kartaan, maxaa waxbarashadiina saraysaan, kolleyba guri baa ku dambayn, may taa maaha oo hooyadiina waxbarato dadka kale waa ka sarraynaysa, hooya aqoon labay noqonaysaa, ubad badanna soo saartay hooyana aad iyo aad babaadsan tahay. Maxaan ku dhahday waqti badan baan anugu xaggii abiyo xaggii hooyaba ka korinayay, haddana waxaan ku haminayay inaan caruurtayda siday wax u baranayaan wax la barto, waayo waxaan u arkayay haddii anigu aan fadhiisto ama aan maamulkooda iyo keliya aan ku koobnaado inay waxbarashada ama sagsaagiman doono ama ahmiyadii maanta anigoo la dhiganaya ay heleen mid ka hooseysa ay heli doonaan ayaan ku haminayay. Maxaan ku dhahdayay marka wallaahi sidaan utacabkii Ilaahay igu soo saaray ee awlaadaydii qaarna iyo qalin jabiyeen, qaarna iga hor qalin jabiyeen, qaar kalena aan rajaynaya inay qalin jabiyeen, laakiin xagga Alle ka suurtageli weyday, qaar dambena aan rajaynaya insha Allah. Waxaan rajaynayaa inay waxaan weyaan ahmiyad badan bay ii tahay iyo farxad weyn bay ii tahay. Waxaanu ku dhiirigelinayaa ummadkayga inay noloshooda waxbarashada ka go'naato oo shareecadu diinta Islaamku ka go'naado, kabacdina marka iyagu waxbaritaanka ay dadka baraanna ay maxaan ku dhahday ku tiirsanaadaan taasina ka go'naato. Waxaan kaloo maxaan ku dhahday ahmiyadda ku hayay markasta waxbarashada iyo dadka tarbiyeyntooda ama maamulku inaanay isdiidayn marnaba iska soo horjeesanaynin. Marka qofku hadduu jadwalka samaysto oo maxaan ku dhahday maamulkiisa iyo ubadkiisa iyo korinta iyo waxbarashada uu isku wada wadan karaya, dee sidaan anigu niyadda ogeliya baa Allana iga dhigo, weli waan isku wataa. Waxaana rajaynayaa insha Allah noloshayda inaan ku dhammaysan doono Baritaaniya barasho. Kow bismillahi raxmaan raxiim. Midda kale hablaha walaalaha ee muslimiinta waxaan maxaan kuray ugu bishaareynayaa sida ay u badan yihiin majority hablaheena Soomaaliyeed marka la eego, gabadha hooyo markay noqoto way fadhiisataa, cilmiga way ka fadhiisataa, inay gurigeeda ku wadadata mooye waxbarashada inay darajo sii wado way ka fadhiistaa, siday u badan yihiin yacnihii ubadkeenna iminka qaflada badan ayna haysateen wada ognahay,
waxaan rajaynayaa in hadii ay hooyadu ku haminayso inay ubadkana soo saarto nafteedana soo saarto ubadka qudwo u noqoto wanaagsan inay maxaan ku dhahay dhibka uu yaraan lahaa ubadku ay wax badan ku toosi lahaayeen insha allah idamka ilaahay maadaama aad waxbarashadii heerkii koowaad ee digriga jaamacadda dhamaysay weliba ma rajaynaysaa inaad iminka ku shaqo tagto oo haddana aad xirfadan iyo loogii sharciga aad baratay aad ku howlgasho insha allah waan rajaynayaa haa aad baan u hamiyayaa inay hadda ii suurto gasho inaan ku shaqo tago inaan sii kordhisto oo maxaan ku dhahay kulliyada wixii kale ii harayna aan sii wato insha allah waan ku rajo weynaa haddii waa ilaahay ii kaga dhigo waqtigu ii saamaxo daawada intaasi waxaan kaga imanaynaa qoyska halka mar ka qalin jabiyey jaamacadda burco iyagoo ka baxay fakallada kala duwan ee jaamacaddaasi bixiso waxaana arrintani dhiirigelinaysaa sida ay dad hal qoysi u baran karaan waxbarasho hal marna uuda dhammaysan karaan gaar ahaan haweenka maxamed mooto sahan tv burco